guud ahaan ba saxaafada Soomaaliland waxay soo martay marxalado kale gudisan oo mid kastaaba waayeheeda iyo waqtigeeda ay lahayd telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hadaba waxa la aasaasay sanadkii 2015 waxaana soo maray agaasimayaal dhowra hase ahaatee 2012kii bishii August 13kii waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo markii ugu horeysay u magacaabay maareeya maamulaha telefishanka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliland waxaana uu magacaabay mudane Khadar Xasan Cali Gaas hadaba daawadayaal aan si guud u milicsano intaanu barnaamijkan gudagelin in kamid ah taariikhdi Khadar Xasan Cali Gaas gaar ahaan dhinaca saxaafadda mudane Khadar Xasan Cali Gaas waxa uu ahaa qora ka tirsan wargeyska guunka ah ee jamhuuriya qaybtiisa London waxa uu ahaa agaasimihii qaybta Europe ee telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan ururada Soomaaliland Europe iyo Soomaaliland Forum oo uu ka gaaray xoghaye muddadii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo madaxda ka tahay tarada dalka haysay telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku tallaabsaday horumar ballaaran oo dhinac kasta ah uu isku jira qalabayn casriyeyn ballaarin iyo tayeynta barnaamijyada iyo wararka TV-ga lagu sameeyay wararka waa waxa ugu muhiimsan ee telefishanka ka baxa hadaba iyadoo laga duurayo taasi waxa dayactir iyo dib u eegisba lagu sameeyay qaybta wararka ee TV-ga qaranka bishii November 2012kii waxa dib u habeyn lagu sameeyay wararka telefishanka ka baxa iyadoo lagu soo kordhiyay warbixino joogto ah oo warka qayb ka mid ah noqda sidoo kale waxa kor loo qaaday tayada wararka waxaana lagu soo kordhiyay qalab cusub oo isku jira kombiyuutaro iyo kamarado warka telefishanka ee afka Soomaaliga ku baxa waxa lagu soo kordhiyay in war dheeraad ah uu baxo 4 galabnimo waxaan wariyaal TV-gu ku yeeshay uga soo warama dhammaan ba gobolada dalku uu ka kooban yahay iyo wadamada Saudi Arabia, Kenya, Djibouti, Sweden, Norway, Finland iyo UK bishii February sanadkii 2014kii waxa telefishanka lagu kordhiyay qaybta afka carabiga ee telefishanka oo sumcadda TV-ga kor u qaaday iyadoo ay nagu soo hambalyeeyeen jaamacadda carabtu barnaamijyada telefishanka qaranka ka baxa waxa lagu sameeyay dhammaantoodba dib u habeyn waxaana kor loo qaaday tayada barnaamijyada ka baxa TV-ga iyadoo lagu soo daray barnaamijyo cusub oo ay ka mid yihiin nasiibka TV-ga arrimaha bulshada documentary-ga TV-ga ganacsiga bandhigibeedka ibtan curaatay cid ka dhidhidan caawa jeclaan laaye mas abwaltiba soo saawad mujse Urugada Aramila Shailka Shibiryo Dawafi Kuducho galahanto Akuda shekto Kula hade Soomaaliland iyo maanta horumarka dalka iyo kuwa kale oo badan sidoo kale waxa telefishanka lagu soo kordhiyay barnaamijyo toos ah ama live ah way ka mid yihiin dooda TV-ga waxqabadka xukuumadda caafimaadka diinta iyo nolosha dhanbaal caweyska TV-ga iyo barnaamijka tabarucaadka iyo Soomaaliland maanta oo Sweden kuwaasi oo dhammaantood ay bulshada ku dhaqana dunida daafaheedu si toosa khadka telefoonka ay kaga qayb qaataan uguna xidhan yihiin waxa isna markii ugu horeysay TV-ga si toosa uga baxay barnaamijkii maqal dadkaaga oo isna dadweynaha reer Soomaaliland ee dunida daafaheeda ku nool dhinaca telefoonka kaga qayb qaataan
sidoo kale waxa TV-ga ku soo kordhay barnaamijyo si xawli ah looga soo gudbin karo si toos ah oo live ah dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxana TV-ga u suurta gashay in meel kasta oo internet leh oo si sahlan uga soo gudbin karno barnaamijyo toos ah ama live ah telefishanka qaranku waxa markii ugu horeysay oo si toos ah tayadiisuna ay sareeyso uga soo gudbiyay xarunta golaha baarlamaanka salaada taraawiixda tartanka quraanka kariimka ciyaarihii gobolada khudbadihii madaxweynaha ee UK dabaaldegyada 18 May ee Hargeysa Burco Borama Birmingham Liverpool Bristol Cardiff Stockholm Sweden Brussels oo Belgium iyo London oo si toos ah uga wada baxay telefishanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland barnaamijyadana waxaa suurtageliyay qalab cusub oo lagu qalabeeyay qaybta baahinta tooska ee telefishanka dhextaalada iyo wacyigelinta marka la soo qaato waxaa lagu kordhiyay telefishanka dhextaalo ka turjumaya qaranimada Soomaaliland iyo waxqabadka muuqda ee xukuumadu ku talaabsatay waxaan la sameeyay wacyigelin ku saabsan dhanka nadaafada doorashooyinka diiwaan gelinta badbaadinta sida xirashada suunka baabuurta iyo daadadka xanuunka eboolaha musumaasuqa aidiska ashuuraha wadaniyada la dagaalanka qabyaalada iyo dhirigelinta wadaniyada diiwaan gelintu waa muhiim taasaro aad qaadataa waa tilmaantii iyo astaantii wadankaaga isdiiwaan gelintu waxay xaqiijinaysaa muwaadinimadaada muwaadin isdiiwaan geli muwaadin dhammaystir qaranimada Soomaaliland isdiiwaangelintu waxay laga maarmaan u tahay qof kasta oo reer Soomaaliland ah oo ka yisiran dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale qaaraan ururinta laga qayb qaadanayo dhinaca wadooyinka maariintu joogay aad iyo aad u nolosheeyay baarlamaanka haato markan wadooyinka dhisina haato dadka masaakiinta markan caawina haato uu noo soo jirjeey uu noo dhiga fududra insha Allah bismillaah kariim ilaahay waxaan ka baryaynaa meel khayr qaba ayay imkan lageeyay waxaan leenahay halka ka sii wadaan leenahay kay bedelna waxaan leenahay isoo kale ku dayo noqoshiisoo kale leenahay waxa xusid mudan in markii maareeyaha
تلفيشن كو خضر حسن علي قاسو لو ريغي مامولك تلفيشن كو آناي تشيرين واح قلبه او استوزيوغ يالي مركا لغر ريبو كامارادو دورة او سوق وريغا مرنا واح لغو دو بيشري اسي اتمانتا واح إلهي مهديا ان دمامبا استوزياشا تي فيغا لغو قلبه يي كامارادو عصري اه او غاركود ميد كيبا اي تاي لبي يطبان كون او دولار ايو فيديو ميكساريس عصري اه تلفيشن كو waxaa kale oo lagu qalabeeyay qalab tiro badan oo tayadiisu aad u sareeyso waxaa sidoo kale lagu qalabeeyay laptopyo iyo kamarado xafiisyada telefishanka ee gobolada Awdal Baligubadle Eelaf Weyn Gabiil Saaxil Dad Mareed Sanaag Saraar Togdheer Salad iyo Baran sidoo kale waxaa qalab casri ah lagu rakibay studio-ga telefishanka ee tiyaatarka ee xarunta Hargeysa kaasi oo dayactir iyo dib u dhisba lagu sameeyay laguna soo kordhiyay qaybta cagaaran ee chroma key qaybta baahinta dibadda ee satellite-ka oo ah tan ugu muhiimsan ayaa sidoo kale lagu soo kordhiyay qalab casri ah qalabkaasi oo ku kacay lacag dhan 120 kun oo dollar waxaana qalabkani suurta galiyay in idaacadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo Radio Hargeysa laga dhageysan karo satellite-ka meel kasta oo dunida ka mid ah waxa ayna lagu qalabeeyay xarunta TV-ga ee Hargeysa London Studio iyo Stockholm Studio qalabka adeega tabinta tooska ee live-ka ah suurta galiya in ay live ka sameyn karaan wadamada UK iyo Sweden تلفزيون قرنك جمهورية الصومالية لان حرنتي سما قال هذا استوكم عرقة إسبوعين أيوة حلا أساس مدها تنلقى شغل الله بس أنا ضد يبرد يذ أو فكر كذا أولها ما رأيي هو التلفزيون قرنك الصومالية لان خضر حسن علي جاس أمريكا وأركي إن باهيوين أي شعب كصومالية لان يكون نول دلال كإسكندنافيا كو أي أقبان أمريكا إن حرن آدو بلارن لقى سمية مقال هذا استوكم عاصمة دودة كإسبوعين xarunta telefishka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Stockholm ayaa waxa si weyn ugu diirsaday shacabka Soomaaliland ee ku nool dalalka Scandinavian ka gaar ahaan dalka Sweden oo si joogta ah ula soo xiriira xafiiska sidoo kale studiyaha telefishka qaranku uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden xarunta telefishka qaranka Soomaaliland uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa studiyihiisa waxa ka baxa barnaamijyo joogta ah sidoo kale wararka caalamka iyo wararka dalka Soomaaliland iyadoo dhinaca kalena ay ka baxaan برنامج اللايف اه او مركا تلفزيون كو اوغو تلاقالي داود ياشا دافاها عالم كو كنول اكو حيران تلفزيون غرانكا سومالي لان حرون تيسا مغالا دا استوكهوم حرون تن تلفزيون غرانكا سومالي لان او كفرتي مغالا دا استوكهوم ودن كا اسودان ايا وحا اي كمين نقن دون تا تاريخ ان هبايرات الا اللاوي دونين اسلاماركانا اوغشي ديوان كا تاريخ دا ماري هوري تلفزيون غرانكا سومالي لان مدن خضر حسن علي جاس sidoo kale magaalada London waxaa laga furay studio cusub oo si casri ah loo qalabeeyay oo dhawaan bilaabay tabinta tooska ah ee dhinaca barnaamijka baan idinka mahadcelinayaa soo qaybgalkaas ka soo qayb gashay munaasabada furitaanka xafiiska TV-ga ee Midlandska waxaana noqon doona xafiiska laga maamulo gobolada waxaad moodaan in maanta uu adeerkaysiin wax qabadkii TV-ga maadaama uu xafiiska u horeeyay labaad ka furtay ee dalka UK وانا تيفيغا كلي استوديو كبحسن لندن كل مالك الله دلقن كترسن كده وعاكلو تيفيغا قرن كل نقضي تيفيغا كلي اي تبينتا ايو دريد برنامج شدبا هدي انترنت لوايو ساتلايت كود ديري كرا True Fisat اسلام مركاسينا ياشا غالبكا عصريغا اه اي ميرلين باقا ليراهدو oo suurta gelinayay in meel kasta oo net jiro si fudud inta dabarka loogu qaato laga soo gudbin karo barnaamijyada iyo wararkaba TV-ga waxayna lagu soo kordhiyay liidka qoraalka ee hoosta mara ee loo yaqaan title bogos oo wax weyn ka taray warka iyo wargelintaba waxa dayactir dib u habayn iyo qalabayn bal lagu sameeyay dhammaanba istuudiyasha telefishanka qaranka ee gudaha dibadda iyo xafiisyada gobolada iyadoo markii ugu horeysay telefishanku uu yeeshay qalab casri ah oo u suurta geliyay in meel kasta oo dunida ka mid ah oo internet leh tabinta toosta ah laga sameyn karo waxaana istuudiyo cusub uu ku yeeshay telefishanku xarunta gobolka Togdheer Awdal waddanka Sweden iyo waddanka Saudi Arabia kaasi oo wax weyn ka taray dhinaca barnaamijyada wararka iyo isku xidhka bulshada dibadda iyo gudaha sidoo kale waxa dhameystirmay sanadkan oo qalabeyn iyo qurxin lagu sameeyay studiyiga ugu horeeyay ee telefishanku dhisto iyo gole madadaalo ama tiyaatar oo qaada ilaa iyo 300 oo qof kaasi oo isaga iyo qalabka ku kacay
ودايهاي شن يليحدن كون او دولار دينا عقاديد كا مركا لغا هلا يو تلفشن كو مركي اولو وريقاي ماريوهو واح قاديد اه مولاهاين واحانا لغو سوكور ديي لاباباس او نوحا اه او شقدالها قادة هالقادي او ماري كوحيجيانكا اه ايا هالقادي او صارفا قايبتا اي تي سكشن تلفشن كا واح لغو سوكور ديي واحدة اي تيغا تاسي او حق hawlgasha isku naxda wasaaradda oo dhan isla markaasina laga baxay arqalada dhinaca farsamada ah oo jiray iyadoo lagu qalabeeyay qalab casri ah loona shaqaaleysiyay engineer dhinaca IT ga ku taqasay oo network dhameystiran u sameeyay wasaaradda warfaafinta muddo aan telefishinka hayay waxaan sameeyay xidhiidh caalami ah ee waxaan kulanno kula yeeshay magaalada Addis Ababa madax telefishinka iyo raadiyaha Ethiopia oo runtii ahaa xidid fiican oo la sameeyay telefishinka Ethiopia waxa kale oo la xidhiidhnay oo kulamo la yeelanay in TV ga Obna channelan ee Sweden oo runtii noo saamaxay inaannu wada shaqayn yeelano sidoo kale noogu deeqay mixer aan rajaynayay inuu soo gaaro telefishinka kulanka ay Sweden waxa kale oo aan kulan kula qaatay halkaasi xafiiska u qaabilsan kaalmada dibadda ee la yiraahdo Forum Seat oo naga ogolaaday anagoo isla kaashanay jaaliyadda reer Soomaaliland ee Sweden oo naga mahadcelinayo mas'uuliyiinta dalada guud ee Mustafa iyo Sakriye oo gudoomiyaha oo faa'iido u keenay mashruucaasi inuu noqon doono mid tababarada ay in deeqda tababarada ay ka faa'iideystaan saxafiyiin badan oo reer Soomaaliland ah in waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan waa tababar 3 sano waa mashruuc 3 sano socon doona hadii la yiraa oo la soo marin doono Sons of Bala soo marin doona ee waxa kale oo aanu la xiriirnay dad reer Soomaaliland shakhsiyaad reer Soomaaliland oo shaqeeya sida telefishinka Al Jazeera iyo telefishin kale kuwaasi oo tababar ku siiyay xarunta telefishinka qaranka ee Hargeysa shaqaalaha telefishinka runtii way fiican tahay waliba guddidan warbaahinta hoos timaadaan ugu jeer baan lahay waxay ahaa wuxuu ahaa qadar wuxuu ahaa nin aad iyo aad TV ga wuxuu soo kordhiyay nin wadamo badan oo Yurub ba halka gaarsiiyay nin markaan golayaasha u yeedno si fiican noogu yimaada nin markaan information uga baahano nasiya nin markaan tala siinana qaata aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wali ka tagin xafiiskii ee uu sii dalacay oo madaxweynaha ag fadhiyo xafiiskiina uu ka shaqeynayo oo maanta baad arkayseen waxan live ka ah inuu gacan weyn ku lahaa imikana madaxweynaha buu ag joogaa kamuu tagin laakiin nin wax badan soo qabtay wax badan soo qabtay oo shaqadiisa ka adag oo aan ku kalsoonayn oo golayaashana ay shaqo fiican ka dhaxaysaa ayuu ahaa waxaan u mahadcelinayaa maareeyaha TV ga qaranka Khadar Cali Gaas oo runtii muddada uu joogay TV ga qaranka horumar ballaaran gaarsiiyay kasoomta lahaana aanu aad iyo aad u wada shaqeyno dhinaca tababarada iyo shaqaalaha waxa diidibada loo taagay qaybta tababarada iyadu la xidhiidha xagga shaqaalaha iyo horumarintooda xirfadooda aqooneed iyada oo tababaro la siiyay wariyaal iyo farsamayaqaano ka kala socday gobolada dalka Soomaaliland xirfad iyo wuxuu ku shaqeystaa porto haddana shaqaas ka qasin karay suuq u tiri karaa waa wuxuu porto bari ka maalin ku hawlgeli karaa waliba waxaan ku dhiirigelinayaa in lahaa inay daan qayb kaliya ka baran TV-ga ee aad all in one noqotaan dhinaca dhimidda miisaaniyadda telefishinka markii maamulka cusub ee telefishinku uu la wareegay xilligaasi waxa uu ka hawlgalay sidii loo dhimi lahaa kharashka daranka kaga baxa telefishinka waxaana hoos loo dhigay lacag dhan 840,000 oo dollarka Mareykanka ah sanadkiiba oo u dhiganta 300% miisaaniyadii ku bixi jirtay TV-ga khabar Xasan Cali Gaas oo muddo ugu dambeeyay TV-ga qaranka Soomaaliya maamulay aniguna uu ka mid ahaa booskii maamuli jiray khadar waxaan ugu mahadcelinayaa dhiirigelintii fiicneyd ee TV-ga qaranka Soomaaliya ka shaqeynayay uu na siin jiray uu dhiirigeliyay waxyaabo badan buu TV-ga qaranka Soomaaliya u qabtay oo lagu xasan doono ka mid tahay isagoo soo kordhiyay shaqaalaha fiican oo tayo leh isagoo qalab fiican keenay isagoo markii ugu horeysay hirgeliyay barnaamijyada live-ka TV-ga qaranka Soomaaliya uu ka baxo waxaan leeyahay khadar
طريقة صيف عن عصام ضد مددي وتشوجي تي في قرية سومالا هنبلي عليه. تقصو كوريا ذلب آد وتربى ذن أقيمه هذا وكده وياهاي إلا إيو هل مليون أو دولار. سببته واحد تي تلفزيون كوميسانية ديسو إنتي كوريا سي ما ملك هذا حكومة تلفزيون كا مركز لجر ربو مشهر كشغلها waxaa dib loogu celin jiray in ka yar 125 miisaaniyadiisa qalabka adeega TV-ga iyo barnaamijyada hase ahaatay sida maamulka telefishanka uu sheegay waxa uu Ilaahay u sahlay in inkasta oo la dhimay aba ay dhimeen miisaaniyadii TV-ga 130 isla markaana shaqaale boqorkol u dhaafay oo aan mushahar iyo guudno midna gaadin jirin ay yihiin kuwa imika qaata in telefishanka qaranku noqdo mid tayadiisa iyo daawashadiisu si aada ay kor ugu kacday oo horumar muuqda ku talaabsaday. qabadka uu muujiyay maareeyaha telefishanka qaranka muddada uu xilka hayay ayaa waxa ka marakacay mas'uuliyiin farabadan iyadoo sidoo kale uu ku mutaystay abaalmarino waxaan salaamayaa hambalyo u jeedinaya maareeyaha telefishanka qaranka khadar oo isaguna wax qabadkiisa iyo telefishanka qaranka halka uu gaarsiiyay marag madoonay tahay